dhowr wanaagsan qodobada wararkeeda aad rasaaladigaysa almaantii idin haysa waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed uu soo gaaray muqdisho iyo soo dhoweyn heerkeed u sarreeya oo loo sameeyey hay-adda nisa oo sheegtay in howlgal ay ka sameeyeen deegaanka ceelasha biyaha lagu soo qabtay xubin ka tirsan ururka al-shabaab dowladda britain oo ciidamo milatari ah u tababaraysa maamulka somalilan maxkamad ku taalla tanzaniya oo xukun ku riday soomaali loo haysto inay ka tirsan yihiin kooxda burcadbadeedda soomaalida dowladda hindiya oo sheegtay in puntland ay ka caawinayso la dagaalanka burcadbadeedda kulanyo ciidanka afghanistan ah oo weerar lagu qaaday dalkaasi iyo hogaamiyaasha ruushka iyo sidoo kale waddanka kuuriyada waqooyi oo kulmay adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta somtel ku doora xawaare sare iyo qiimo jaban adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta dhowr wanaagsan waa qamiisan 20-ka abriil 2019 kusoo dhawaada faahfaahinta warka dhuhur madaxweynihii dowladdii ku meelgaarka ah ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada muqdisho iyadoo soo dhoweyn heerkeed u sareeyeen ay u sameeyeen dadweyne taageerayaal u ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda soomaaliya cabdiqaadir maxamed ayaa faahfaahinaya magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya maanta waxaa soo gaaray wafdi hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarkaeed ahna hogaamiye xisbiga himilo qaran mudane sheekh shariif sheekh axmed inuu si weyn halkaas loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee soomaaliya oo uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda amniga maxamed abuuq islaw ducale xildhibaano siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed boqolaal ka mid ah shacabka magaalada muqdisho oo wata ama watay boorar lagu xardhay sawirka sheekh shariif iyo astaanta xisbiga himilo qaran ayaa tagnaa waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho iyo xarunta xisbiga oo ku taalla meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha daqiiqado kadib ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay boqolaal shacab ah oo ku sugnaa xarunta xisbigiisa himilo qaran oo ku taalla agaarka garoonka diyaaradaha muqdisho waxa uuna uga mahad celiyey shacabka iyo boqolaalka taageerayaashada ee soo dhoweynta u sameeyey madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed runtii sharaf weyn ay ii tahay maanta inaan idinla joogo aadan uga mahad celinayaa soo dhoweyntan geemiga leh ana og xilliga kulub oo aad meeshan wax badan taagneedeen adigoo dareenkiina uu yahay in la helo mataqaanaa axzaab siyaasadeed oo runtii dalka hore u sii wada insha allahu tabaaraka watacaala waa idinku soo dhoweynayaa xisbiga himilo himilo kulley waa ladinkaga sheekeeyey waa ladinkaga sheekeyn doonaa waana ka fogan doonaa laakiin munaasabaddan waxaan ka dhigannay inay noo noqoto munaasabad mahadcelina marka mar kale qof kastoo mataqaanaa ka soo qayb galay waqti dheer bixiyey laga yaabo inuu cariiri la kulmay waa runtii uga mahad celinaynaa dadaalkiisaas waana wada joognaa insha allahu tabaaraka watacaala waxaan u malaynaa inaanan iloobin laashinada laashimiinta iyo mataqaanaa maxaan ku yidhaahdaa sugayahanada oo runtii qeyb weyn ka ah barnaamijka wacyigelinta iyo kor uqaadida wacyiga dadka soomaaliyeed meelan joogaanba madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarkaeed ahna hogaamiyaha xisbiga himilo qaran oo muddo toddobaadyo ama dhowr bil ka hor ka tegay magaalada muqdisho oo maantana dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka mid yahay hogaamiyaasha siyaasadeed ee maamuuska kuleh shacabka soomaaliyeed waxaana lagu xasuustaa inta uu xilka hayay ee dowladdii ku meelgaarkaeed magaalada muqdisho inta badan ay maamulayeen ururka al-shabaab uu dagaal kaga saaray waxaana la filayaa in maalmaha soo socda uu qayb galo shirweynaha qaran ee xisbiga himilada qaran uu ku qabanayay magaalada muqdisho kaasoo la filay inuu dhiso xubnaha golaha fulinta xisbigaad oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira maxkamad ku taalla waddanka tanzaniya ayaa xukun ku riday soomaali loo haysto inay ka tirsan yihiin burcadbadeedda axmed tifo ayaa faahfaahinaya maxkamadda sare ee daarisalaam waddankaasi tanzaniya ayaa lasoo warinayaa in 7 qofood oo muwaadiniin soomaaliya ay ku xukuntay xabsi daayn kadib markii lagu helay eede la xiriirta burcadbadeednimo garsoore yuusa malayambina waxa uu toddobaadkii hore kasoo horjeestay eedaha dhammaan loo soo jeediya muwaadiniintan soomaaliyeed oo kale ah
محمد آدم بشير روبلي محسن حاجي عبد الولي عبد الرحمن فرقاني عبد علي النور علي يو عمر محمد او لشاقين وكوما قعديري هاي مودي كدب مركي لوسو والوسو ايديي ان اي رقان عبدو بتين مركب waxa uu tixgeliyay garsooraha maxkamadda xukunkan ku riday 7 Soomaaliya 14 qofood oo marqaati ah iyo sidoo kale 6 dokumenti oo la soo bandhigay waxaana doodu ay socotay muddo saacado garsooruhu ayaa soo gabagabeeyay dhamaan eeda xir ilaalinta si ku filan cadeyn ayuu sheegay in loogu hasto kiiskan shakina aysan ku jirin 7 Soomaalida in dambigaas ay galeen dadka waa qareenada u doodayay 7 muwaadiniinta Soomaalida ayaa ka dalbaday garsoorka in ugu yaraan xitaa laga dhimo ama laga qafiifiyo xukunka maadaama aysan ahayn kuwo xabsi daan lagu xukumo waa eeda loo soo jeediyo darted intii lagu jiray dooda maxkamada sidoo kale waxa ay qaadatay sida wargeys ka soo baxay wadankaasi Tanzania uu soo daabacayo ilaa iyo 7 saacadood iyadoona xeer ilaalintu ay matalayeen xeer ilaaliyaha qaranka wadankaasi Tanzania Makunda Mashanga iyo sidoo kale ninka qareenka sare ee wadankaasi Salasiya Sheli waxa qayb ka ahaa ragga xeer ilaalintu matalayay xeer ilaaliye lagu magacaabay George Praza daawada ogeyasha sidoo kale waxa matalayay rag lagu kala magacaabo Ayuse Kompa Takis Makiwara Ruba Ibrahim Masema Omari Dennis Tumani Bakit Bawis iyo nin la yiraahdo Gales Zaravinia waxaana ay sheegeen dhamaantood in raggan ay ku taagan yihiin ama ay galeen qodob waa aad la xiriirta burcad badeednimo taasoo ay sheegeen xukun adag uu ka yeelo dastuurka wadankaasi waxaana ay cuskadeen dastuurka qodobka 66 xaraf waa qodobka 66 koo xarafkiisa A iyo B waxaana ay sheegeen raggan in ay tahay mid sax ah xukunka daaynka xukun daaynka lagu riday sidaas darteedna maxkamaddu ay arintaas ku dhawaaqday xukunka raggan ayaa waxa uu ka dambeeyay kadib markii sida la sheegay 3 bishii Oktoobar ee sanadkii 2019 ay badweynta Hindiya gaar ahaan mashruuca dhaqaalaha ee Tanzania ay weerareen markab ay lahaayeen oo la yiraahdo Samis Alwood waxaana ay raggan la sheegay in ay ku tacadiyeen shaqaalihii markabka dhinaca kale dowladda waddanka Hindiya ayaa sheegtay in maamulka Puntland ay si gaar ah uga caawin doonto la dagaalanka kooxaha burcad badeed madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdi uu hoggaaminayo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kula kulmay magaaladaasi safiirka dowladda Hindiya ee Soomaaliya ambassador Rahul Jabra kulanka oo ahaa mid muhiimadiisu gaar ah waa mid muhiimadiisu sarreysay ayaa labada dhinac waxay si weyn u soo dhaweeyeen in wada hadal ku saabsan arrimaha ganacsiga maalgashiga waxbarashada caafimaadka tababarada shaqaalaha rayidka ah iyo arrimaha amaanka ay ka wada hadlaan ambassador Rahul Jabra ayaa tilmaamay inay aad ugu faraxsan yahay kulankan muhiimka ah waxana Puntland uu ku aamanay kaalinta ay ka qaadatay amaanka iyo xasiloonida Soomaaliya la dagaalanka burcad badeed ayuu sheegay in Puntland ay ka caawin doonto ciidamada India ee ku sugan xeebaha Soomaaliya safiirka ayaa ballan qaaday in Puntland ay dhinacyo badan iska kaashan doonaan si xiriirka labada dhinac uu u noqdo mid wax badan oo faa'iido u leh wax badan oo faa'iido leh soo kordhiya madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani oo maalmihi la soo dhaafay ku sugnaa waddanka Kenya oo uu halkaas kulamo kala duwan oo heerar kala duwan leh kula qaadanayay wakiilada beesha caalamka ayaa aad u soo dhaweeyey dhankiisa kulanka waxa uu xusay in Puntland ay diyaar u tahay ka shaqaynta kor u kaca xiriirka soo jireenka ah ee Puntland iyo Hindiya dowladda waddanka Britain ayaa sheegtay in ay ciidamo military ah u tababarayso maamulka Somaliland wax maxamed ayaa faahfaahinaysa kadib kulan magaalada Hargeysa ee deegaanada Soomaaliland ku dhex maray wafdi ka socday daliska ciidanka Ingiriiska ee fadhigeedu u yahay dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkaas ayaa lagu go'aamiyay in Ingiriisku ciidamo u tababaro Soomaaliland
wasiirka kaashaandhigga ee Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, taliyaha ciidanka Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo taliyaha ciidanka Ingiriiska ee saldhigeedu uu yahay Itoobiya ayaa isku raacay in Soomaaliland loo tababaro ciidamo sidoo kalena shaqaalaha wasaaradda kaashaandhigga ay ka caawiso dayeynta howlahooda. Sidoo kale intuu kulankooda socday ayaa waxa ay labada dhinac ku heshiiyeen inay yeeshaan wada shaqeyn dhab ah, taasoo dhex marta taliska ciidanka Ingiriiska ee saldhigoodu uu yahay Itoobiya iyo Soomaaliland. Dowladda Ingiriiska ayaa waxay ka mid ka tahay dowladaha taageera Soomaaliland, isla markaana xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo. Waxaanu xusid mudan in dhowr jeer wafdi ka socday dalkaas uu degay magaalada Hargeysa, iyaga oo kulamo la qaatay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waray soo saartay waxay ku sheegtay howlgal ay ka sameysay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho inay ku soo qabatay xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warka soo baxay hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu shaaciyay in ciidamada ammaanka howlgal ay ka sameeyeen deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka Muqdisho lagu soo qabtay xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, isla markaana ka mid ahaa amniyadka ururkaasi. Howlgal aan caadi ah, howlgal aan cidi wax ku noqon oo ciidanka amnigu ka furiyey ceelasha biyaha ayaa waxaa lagu soo qabtay howlwadeen amniyadka Al-Shabaab ka tirsanaa. Saraakiisha amniga ayaa ku haya baaritaan la xiriira howlaha guracan ee uu ku jiray ayaa lagu yiray war lagu daabacay bogga Twitter-ka ee hay'adda NISA. Sidoo kale NISA ayaana shaacin magaca shaqsiga ay sheegeen in ay soo qabteen, waxaana ay sidoo kale baahin sawirkiisa hayeeshee. Waxaa arrintan imaanayaan xilli habeen ka hor howlgal ka dhacay degmada Shibis lagu soo qabtay xubin sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida NISA ay sheegtay, oo dilal qorshaysan ka fulin jiray degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Warkaas wuxuu idinka imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Hogaamiyaasha Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi ayaa kulmay iyaga oo labada hogaamiyana ay ka wada hadlayaan arrimo badan xilli Kuuriyada Waqooyi ay hardan xoogan uga jirto Mareykanka. Hogaamiyaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka Kim Jong-un iyo Vladimir Putin ayaa la sheegayaa inay kala seexdeen heshiisyo dhowr ah. Labada mas-uul oo ku kulmay waddankaasi Ruushka ayaa waxa ay aad u falanqeeyeen arrimaha ka taagan gobolka iyo saameynta ka dhalan karta, iyaga oo soo hadal qaaday wadahadalladii aan miradhalka ahayn ee ay yeesheen dhowr jeer madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Mareykanka. Kim Jong-un ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu la kulmo dhiggiisa waddanka Ruushka Vladimir Putin, isaga oo rajeeyay in xiriir wanaagsan oo labada dhinaca ay yeelan doonaan. Dhanka kale, Ruushka ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi oo ka mid ah awoodaha caalamka inay tahay in xiriir wada shaqeyneed lala sameeyo, waxaana heshiisyada ay wada sixdeen sidoo kale ay ku soo qaadeen in Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka ay iska kaashan doonaan arrimo badan oo u baahan dhanka militariga. Warkii duhuroodii kaga imaanayay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkeennan cidda ugu seego radio risaala.com ayay dib ugu heli karaan.